madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka hadlay dhammaystirka doorashada xildhibaanada aqalka sare ayaa ku bogaadiyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadaalada uu ku bixiyey dardargelinta howlaha doorashada Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in madaxda dowlad goboleedyadu ay si xilkasnimo leh u guteen waajibaadkooda qaran ee ka saarnaa soo gudbinta musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ku bogaadiyay guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka heer dowlad goboleed gudashada mas-uuliyaddii kaga aadaneed doorashada sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad. Waxa uu sidoo kalena ku ammaanay xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, guddiga xallinta khilaafaadka, guddiga amniga doorashooyinka, iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya ee ka shaqeeyay sugidda ammaanka goobihii ay ka dhacday doorashada aqalka sare, isaga oona tilmaamay kartida iyo aqoonta dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin qabashada doorasho ka turjumaysa hor u socod, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray dhammaan 54 senator ee la doortay, waxa uuna alla uga baryay inuu u fududeeyo gudashada waajibaadkooda qaran. Doorashada aqalka sare ayaa la soo gabagabeeyey iyadoona doorashada aqalka sare ayaa shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, iyadoona la doortay dhammaan 54 mudane ee aqalkaasi ka kooban yahay. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Somaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.